Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amar kale, iyo macalin Saleban Xasan diriya casharadeenii English online ka aha, gaar ahaan qaybteenii ee zero-ga ahayd ee ardayda looga dhisaya hadalka qorista akhriska iyo weliba grammar-ka ee idinkaga imanayay kulliyadda Dell Professional College ee ku taalla magaalada Hargeysa. Haddii aad tahay arday bilowa, jeceshahayna inaad ku barato English-ka hab online ah, waxaan ku siinaynaa course free ah oo soconaya 4 bilood oo lagaaga dhisi doono hadalka, qorista, akhriska iyo grammar-ka. Kaliya waxaad isku diiwaan gelisaa $15, waxaadna la xiriirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Okay. Functional English course ee zero-geynayaan marin. Maanta waxaan ku hadlaynaa describing people, sida dadka loo qeexo. Okay, sida dadka loo qeexo waxa ay yihiin ayaynu kalmada ka baranaynaa. Describing people. Tusaale, he is tall. Isagu waa dheer yahay. Haddaan raba isagu aad buu u dheer yahay, waxaan leeyahay he is very tall. He is very tall. Isagu aad buu u dheer yahay. He is short. Isagu waa gaaban yahay. He is quite short. Isagu wuu yara gaaban yahay. He is quite short. Wuu yara gaaban yahay. He is normal. Waa dhexdhexaad. He is average. Waa dhexdhexaad. He is medium height. Waa dhexdhexaad. Intaba waad dhihi kartaa. He is relatively. Waxaa la xijiyaa. He is relatively. Waxaa la xijiyaa normal. Dhexdhexaadka ayaa ahee la xijiyaa. Marka qofkii markaad sifayso, aad iyo yara iyo la xijiyaana waad ku dari kartaa haddaad rabto. Waxaynu ka hadlaynaa caatada inta nooc ay noqoto. Waxaa ugu horeeya skinny, laf iyo maqaar ah. Waa qof aad u dhuuban de. Skinny ayaa la yiraahdaa. Waa qof laf iyo maqaar ah. Anorexic, qof aad u dhuuban. Anorexic waa qof aad u dhuuban. Inta badan waxaa keenta dhuubnaantan jirra keenta. Okay? Jirra ayaa keenta. Underweight, ka hooseeya miisaankii caadiga ahaa. Underweight, ka hooseeya miisaankii caadiga ahaa. Thin, dhuuban waa iska caadi. Thin, caata ah. Thin waa maxay? Caata ah. Waxaa ku xiga slim oo ah siman, qoran. Waa sida hadda inta badan dadku ay jecel yihiin. Slim waa siman, dhuuban. Slender iyadana waa la mid, waa dhuuban oo siman. Marka qofka markaa leedahay adigu laf iyo maqaar ah tahay, you are skinny, iyadu tabcaan waa caato. Anorexic, she is anorexic. She is underweight, iyada miisaankii caadiga bini aadanka ay ka hooseysaa. She is thin, iyadu waa caato. She is slim, iyadu way qorqoran tahay. She is slender, iyadu way dhuuban tahay. Way qaybaha buurnida aynu galno. Fat, buuran, waa qof hilib iska leh. Fat, tabby, hilib leh waa. Tabby, hilib leh. Tabby, iyadana buurnida la xijiyaa. Okay? Fat iyo tabby, labaduba waa buuran. Overweight, aad u buuran. Overweight, aad u buuran. Oo qof miisaankiisu aad yahay. Waaya, waxaa ku xiga blam, ishaysta, buuranna. Dumarka oo kale loo isticmaalaa, waa qof buuran oo isku jira. Okay? Ishaysta, buuranna. Waxaa la leeyahay blam. Blam ayaa la leeyahay. Waaya, waxaa kaloo jira stocky, iyaduna waa buuran oo xooggan. Stocky, buuran oo xooggan. Bony, laf leh. Bony, laf leh. Obese, shuluq caadi oo aad u weyn. Shuluq maxaan ka wadaa? Waa qof hilibku ka batay oo markuu soconayo marba dhinac ay dhinac aadaysa ayaa la yiraahdaa obese. Okay? You are obese, haddii lagu dhaho minus, cayilkaaga cayil u dhaafo waad kala socotaa waay. You are bony, laf ayaad leedahay. Your stocky, waad cayilantahay xoogna waad leedahay. Your blam, waad ishaysataa waadna buurantahay. You are overweight, miisaankaagu aad u sarreeyaa. You are tubby, waad buurantahay. You are fat, adiguna waad buurantahay. Marka erayadan waa wax lagu sifeyn kara qofka. Waxaan filayaa in la fahmay darsiga. Waa macalin Saleban Xasan Diiri oo idinle. Inta aynu darsigan darsi la mida ku kulmi doono, salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.